waxa socdo oo muddo soo socday shaqooyin fiican oo qurux badan oo dowladda koonfur galbeed u qabsoomay. Shaqooyinkaas qabsoomay waxay ku qabsoomeen midnimada iyo wada shaqaynta xukuumadda koonfur galbeed iyay ku qabsoomeen. Waxay ku qabsoomeen in ay albaabada furaan, ay soo dhaweeyaan cid walba oo kaalmeynayso dadka reer koonfur galbeed oo mashaariic wado oo doonarka ah, si baahida jirto loo daboolo. Maamul wanaag iyo wada shaqayn wanaagsan oo ay la suubiyeen ayay ku qabsoomtay. Waxay ku qabsoomeen isku xiran yihiin maamulka iyo shacabka reer koonfur galbeed oo ay ka go'an tahay una diyaarsan nabadda iyo dowlad jacaylka iyo wanaagga iyo walaaltinimada ay la garab taagan yihiin dowladnimadeeda ay ka go'an tahay ayay ku qabsoomeen. Waxay ku qabsoomeen runtii haddii aynan jiri lahayn hay-adaha amniga dadaalka ay qabteen oo ay habeen iyo maalin u taagan yihiin inay amniga sugaan deegaanadan, oo ay u dhintaan, oo ay u dhiboodaan, oo ay u rafraadaan si dadka shacabka ah oo jooga koonfur galbeed ay nabad ugu noolaadaan, wixii loo wadayna si nabada ay ku qabtaan, iyagana ay si nabada ku noolaadaan. U taagnaa habeen iyo maalin oo askarta kala duwan ee ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo habeen iyo maalin u taagnaa oo u dhimanayay oo u dhaawacnaayay oo u dhafraayay oo u dhiboonayay ayay ku qabsoomeen. Haddii aysan jiri lahayn intaas oo iskaashatay iyo intaas oo qalbi fiicnaan ah, waxaana horumar ah iyo waxaana mashaariic ah iyo waxaana qurux ah intaba lama gaarin. Wax walbana waxaa lagu gaaraa midnimo iyo in gacmaha la isqabsado, qalbigana la furo, wanaag iyo dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambeynna wax lagu raadiyo. Yaa wax walba oo horumar ah lagu gaaraa. Sidaas awgeed waad ogtihiin magaalada Baydhabo waxaa ku nool dad 1,200,000 oo qof ah iyo wax la jiro 1,200,000 wax ka badan. Waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu populationka badan. Markii Muqdisho laga reebo, Soomaaliya magaalada ugu populationka badan wey. Square markii ugu dambeysay 2 bilood ka hor meel 12 kilometer ma jirto. Barwaaqa markii la dhaafay magaalada maraysaa weli waa sii socotaa dhinacan, dhinacaan saasoo kale 12 kilometer ay maraysaa, dhinac kasta iyo u kortay. Maadaama magaalada dhinac kasta ay u kortay, dadkina ay sii badanayaan, waxay u baahan tahay marka in lala socdo koritaankeeda iyo populationkeeda iyo socodkeeda inuu la helo la socod joogto ah oo ah baahiyaha ka jiro, ama amnigu noqoto ama maxay yahay horumarada kale bulshada ay u baahnayd oo adeegyadeeda ha noqoto intaba in loo istaago. Abka Dahab Balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda 1 meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.